gobolada Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku teesan xeebaha ayaa waxa ka daaya roobab dhawayl wata kuwaasi oo barakiciye dadkii ku noolaa deegaanada xeebaha ku teesan degmada Bulxaare ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxa ka daaya roobab dhawayl wata roobabkaasi ayaa waxay barakiciyeen dadkii ku noolaa degmadaasi Bulxaare iyagoo dadkaasi deganaa degmada la isugu geeyay goob iskuul ah oo ku yaala degmadaasi roobkaasi dabaysha wata ayaa waxa uu ka baabiyay guryihii ay deganaayeen dadkaasi waxaana ay dadkaasi u baahan yihiin gurmad degdeg ah raashin iyo waxay quutaan waxaanan khadka telefoonka kula xiriiray gudoomiyaha degmada Bulxaar Ismaaciil Xasan Maxamed si uu telefishanka Star uga helo halka ay ku sugan yihiin dadka degmada Bulxaar iyo khasaaraha ay soo gaarsiyeen roobka dabaysha wata ee ku dhuftay iyo inay wax gurmada xukuumadda Soomaaliland iyo ka gobolka Saaxil ee ay ka dirsantay degmadaasi ay gaarsiisay wareysigana dhexmaray gudoomiyaha degmadaasi Bulxaar ayaa waxa uu dhacay sidan waan ku maqlayaa waxaad ka warantay xaaladda degmada Bulxaare gobolka Saaxil ee roobka dabaylaha wate ee ku dhuftay wax khasaare ay soo gaarsiyeen khasaarana si ma jiraan xoolaha wax uu yeelay laakiin guriyo badan oo maalkay ayuu geystay haday sandaqadeeyeen haday guriyihii qalsoomaaliyeen haddii ay yihiin kuwan naasiga intaa ee laga dhisto maalkay maxaan ku dhahdaa anbaa cawda anbaa moroda aada bay dad badan baa kuba ayaa ku guryo waayeen khasaaraha u badan waa taa weeyaan waxa weeye laba daraale dadku waa iska dee waxay u baahan yihiin shelters cuntay u baahan yihiin waayo waxaa dadka jiraan magaranaysaa wicisho waxba xubin oo roobka uun geeda kula taagtay haye oon daba u bixin magaranaysa haye kaayntee wixii gargaar laga soo gaaray baahan yihiin ka xukuumad ahaan iyo ka degmo ee gobolka Saaxil ee degmada hoos tagto waxa gurmaday la hadda kama haysan miya waa uu yihiino ila saaka ila xali wala la hadlay laakiin maxay ka baqaqan xayra ay soo maraan maarka ayaa jirin ba waxay soo mareen anigu in sadoo ci waaheen baan soo maray waxooga ayo biyaar ayaa socday marka warbixinta anagu umbay laga sugayaan boostay sax yaa si fiican waxaa baldiya anaga warbixin keenina si aad ay wax gargaarayn soo xawaayeen la soo bariyo waayo xaggana geysada ay goobo kibaaya markii xaq uga daay qabaan soo mari karo marka dadka xagee soo geyseen xagee sa iminka ay dadkii ku sugan yihiin dadku waxay ku sugan yihiin iskuuladii baa loo furay wixii ka gudahoodii ay qoyeen amba ay waa ma ka dumay inaan tii iskuulkii baanu ayaan dadkii halkaas ay ku xareysay yihiin doonkii carruurtii wixii kale ee deegaanka islaam ah okay oo ma sidii gudubi gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin dadkaasi raashin iyo waxay quutaan una baahan yihiin gurmad degdeg ah Xamse Jaamac Hussein Awowo telefishanka caalamiga Star Hargeysa